إلا إن معلوم كنا ما عرقتان هاستم روحنا بدرت في هذا كم حدا اللي راد عليها عرقتيد في يومي وطن كده اسمه جاي أركان لأن رجع حد جاي أركان هل كان مقص بحلو كتر يلا ماركو رجع ميل لأن جاي يلا ماركو هاست كم حيصل لا ماركو مع هاست هاست كم بحضو والروح أنا لين هديت وطن حتى على تردي سر الله وضو حق السماء اللي نجى جناح هو حابارها صور لغلقونية هي اعتراف كي نجى راجعين وقوة عن واحد على تردي حليمان أحمد نور كروتشو كمدة مدن ياشا قلها وكيلة سومال لأن ورباهن تأكلها اللي مقالة هرجيسة واحد ولا ليحو جنو كذي جود ده هر قرنة عبارها سومال لأن ودمية هو يهيم ده حين كجينك سومال لأن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السريعي كواسيو صفر شق كمر يا قبل ده بارج سومال لأن اللي بانك واحد وكذي ريح حالة دبي لأن دي يسود وكلا عافي ما ده إدعى أن ده كونفورت هرجيسة يسود وكلا بارج مقالة هرجيسة واحد مدة جغرافي أهل يسياسة أهل iya maamul ahaan in Soomaaliland loo qaybiyo laba qaybood oo kala ah bari iyo galbeed marka bari laga hadlayo waxa laga bilaabaa gobolka Togdheer xuduudkiisa halka ugu soo galbeedaysa marka galbeedka Soomaaliland laga hadlayo waxa laga bilaabaa galbeedka Hargeysa sida darteed waxa meesha ka baxay deegaan la yiraahdo Candha Dhexe oo aan bariga Soomaaliland la xisaabsanayn ka galbeedna aan xisaabsanayn oo halkaa lagu laawi deegaankaasi wax alla wax qorshaha uu ku jiraa ma jiro waan arintii aan bariyihii u dambeysay oo dhan iyanaan ka hadlay tusaale waxay noogu filan ku didi abaaru waa ku didi maalintii dhawayd tarhaad baxay waxay ka bilaabeen safarkooda tuulada ugu sokeysa gobolka Togdheer ee ku taala wax ka yar 2 kilometir xuduudka gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer tuulada Harseeq ba ka bilaabeen waxaanay socon doonaan إلا سولي سلاكل كوكو تمسا كورنو من السيدي عادة ده هاي قلبات خالو قبن تون لابا ورن تون لو قلبات خارجي سكب لابا تيغان خا عنا ده هاي يمو تشعيد الكوها اللي نيان واحد يسو الدينينا تلو تيغان كان كفر تيه برغ هارجي سمي بد لين به نيان يسو قصو مال انت اللي شاقي يانو هاي نو انو تاقو تاقا كتر سنين هتابو غشد محالو بحاو دي دي قد دقا بارا إلا نبارتو هل كان بوي كتر تاي تيغان كان وحي يالله dadkii abaaraha ka soo qaxay gobolada fogfog ee ogaadeenya waxa yaala dadkii xeebaha Soomaaliland ka soo guuray dhamaantood way badalayeen way badalayeen booyada biyihi waxay maraysaa 4 milyan haddana madaxweyne ku xigeenka iyo waftiga abaaruhu watay 3 kilometir bay soo jirsadeen iyagoo halkaa ka soo eegay kadibna bari bay qabteen waxa la yidhi 1800 iyo 2020kii ayaa wadanka Mareykanka wuxuu gobollo badan ka qabsaday wadanka Mexico oo aad u tal daran dabeytada madaxweynaha Mexico oo aad arintaa uga cabanayay baa yidhi Mexicada faqirkii ilaahayna aad bay uga fogtahay Mareykankana aad bay ugu dhowdahay imika waa halkii madaxweynaha Mexico Diaz loo oran jiray deegaankan bariga iyo koonfurta Hargeysa juqraafi ahaan aad buu ugu dhow yahay caasimadda iyo xafiisyada dawladda haddana mashaariicdeeda iyo waxtarkeeda aad buu uga fog yahay waxaan u leenahay madaxweyne ku xigeenka iyo guddida abaaraha hadalkii gaariyaha isagoo madmadow iyo midab aan lahayn dadku waa masaaha madaxweynuhu cadaalad maaha oo caqli maaha in deegaanada abaaraha ee Hargeysa tuuladkeeda ah aan biyeeye baa toona aan la gaadhsiinin lala soo egin waxa maanta aan halkan ka iftiiminayaa oo kale MCH-ka ku yaala xaafadda Guryo Samo ee magaalada Bartankeeda iyo MCH-ka Salaxley waxba uma dhaxeeyaan wax MCH soo deegaanka intaa la ku yaalo kale ma jiro MCH-ka Salaxley iyo ka Sabowanaag oo 180 km waxba uma dhaxeeyaan oo MCH-ka uma dhaxeeyo dhaqtarkii Sabowanaag waa xilay wuxuu xulay shaqaalihiisa oo mushaar lahayd iyo dawlaan xilliga abaaraha iyo lagu jiro nafaqadarrada hay'ad baa awl gacanta ku hayn jirtay isbitaalkana dad ka dhistay hay'ad way ka baxday oo mashruuceedii baa dhamaaday shaqaalina uu iska yimid dawlad ma taalo MCH-ka italka daranay sabab waraag waxa ugu soo xiga ka ku yaala tiyaatarka Hargeysa oo 180 km isna deegaankaasi sidaas u caafimaad ka yahay iyo waan igi sheegay in 510 ceel ee la sheegay biyaha aan hal riig loo qodin
waxa ka dambeeyay 2-3 ciil oo wasiirka in hawlaha guud ee Cabdullaahi Abubakar Yuudi 2-3 sano oo dambeysay baa dawladdu jeebkeeda ka qotay ama miisaaniyadeeda kuwaana deegaanka hal riig lagama qudin war waxaan u leenahay hadii dawladda cadaalad darradiisa soo loo wado xagga samada la inaga ganaaxay oo waxa abaaraha soo noqonaya iyo ictiraafka inaga raagay inuu waxaan waa cadaalad darrada ee dadka cadaalad buudan ku baahan yahay oo waliba madaxweyne adiga wadanka cid walba uga aqoon badan deegaankan candha dhaxa la yidhaahna magaca adiga bixiyo waqtigii halganka waxa tidhi waa deegaan muhiim ah oo hargeysiyo berbera isku xidha oo si wanaagsan halganka ugu jira madaxweyne deegaankii candha dhaxe waagii halganka waa la jeclaa waa deegaankii aad baad joogi jirtay waa deegaankii aad axmed siiraanyo guddoomiye aasan magu soo dhaweysay dee madaxweyne maanta markan barwaaqo helay deegaanka candha dhaxe maxaa lagu lacay miyaa laga maarma waxaanu leenahay deegaanka candha dhexe siduu wariga u halgamayay ayuu imikana waddanka u jecel yahay laakiin xukuumaddu ha u soo jeesato oo dadka si isku mid ah u eegto hadalka aan ku soo celcelinayo si loo hubsado waxaan iyana u soo jeedinayaa hay-adaha samafalka ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo saxaafadda iyo xitaa xisbiyada mucaaradka beldeegaanka inay booqdaan oo waxa aan ku hadlayna soo eega ilaa in maalin qura ma aragtaan heestan quruxda badan ee tifiyada ka baxda la yidhaa dhaayaha aragtida fayoobi waddanka dhismayay arkaan la dhagax dhigayay arkaan halkan maqas wax lagu jarayo lama arko dhagax meel la dhigayo lama arko hees ka baxaysa lama arko maca heestaasi kama baxdo maca heestaasi ma jirto bal markaa waxaan leeyahay saxaafaddii inay hor joogtay iyo xisbiyada mucaaridka iyo hay-adaha iyo wasaaradii tegi waaba maqas iyo dhagcatoona ma geeyaane bal soo eeg oo idinla soo sawiro oo bal nala soo arka waana mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa kale xildhibaan axmed nuur kuruujo waxa uu mahad celiyey islamarkana uu bogaadiyey tallaabadii uu shidaalka dalka soo galaya ku fasaxay madaxweynaha somaliland muuse biihi cabdi maalinimadii shalay ahayd shalay madaxweynaha waxa ka soo yeedhay go-aan ku saabsan shidaalka oo dadka oo dhammi aada iyo aada iyo aada ugu farxeen soona dhaweeyeen aadna uga mahadnaqeen markaa anigoo ku hadlaya oo ka jawaabaya dareenka shacabka ee aanu matalaadiisa halkan u fadhino waxaan madaxweynaha halkan ka gaadhsiinayaa mahadnaq iyo taageero iyo bogaadin ku saabsan arrimihii shidaalka waxaana leeyahay madaxweyne mar walba waxaanu halkan u joognaa dareenka dhabta ah ee shacabkaaga inaanu ku soo gaadhsiino waayo annagu wakiiladii shacbigaanu nahay habeen iyo maalin annagaa dadka dhex fadhina waxay tabanayaan iyo waxay dareemayaan ayaanu ku soo gaadhsiinaynaa mar kasta oo aad qaadato go-aan ummadda ka farxinayana waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa mahadnaqooda cadaalad maaha inaanu marka wax qaldanyiinna kuu sheegno marka wax saxanyiinna aanu aamusno taasi ma aha wax cadaalada marka aad wax saxdo waanu kuu mahadnaqaynaa markaa madaxweyne waxaanu ku leenay maanta waad mahadsan tahay dadka u haysta in anigu inaan madaxweynaha wax gaara ku haysta ama si gaara u diidan ahan waxa lay maanta baarka anigu dadku maal u hadlaaye madaxweynuhu markuu dadku wanaajiyo qofka koobaad ahambalyanaya baanahay ibraahim jokar c b a t v hargeysa